سفيان الشيخ أحمد الشيخ محمد تاكي يا يا لوسو إيدي يا أساس حزب كشاك وقم قعدري تلاك النول كاسو وفافين يفكر ذا قرعا إيه لدك كوا الدين تدلك يا الدولة النمدا يا سيدو كلا تاكي رد فعلا ذا قرعا يارقك حسدها تاكي يا يا لوسو قبتيسكاشي أمني أي وضياشان سردونا ذا صوماليا يكين يزديد يلباتن كي سبتمبر لبكن سدح يلباتن waxaa baraha bulshada ee dadweynaha ugu gudbi jiray fikradaha gurracan ee gaalaysiinta isagoona ku tashkiilin jiray caamada in ay soo raacaan xisbiga Tirakunool dablo xooga Yasiin Ahmed Maxamed Abdulle oo ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa isna kaga biiray kooxda taake ee qaab online isagoona WhatsApp ku faafin jiray fariimo lid ku ah dawladnimada inuu garab istaag u muujiyay taake markay gacanta sharciga uu soo galay isna waxaa sidoo kale la soo qabtay 28kii bishii September 2023 Maxamed Cabdu Qadir Cali Nuur Sandeere ayaa isagana ka mid ah kooxda taake ee kaga biirtay online-ka waxaana isku dayay inuu marin habaabi laamaha amniga isagoona sheegtay inuu yahay isa soo dhiiba al shabaab waxaana sidoo kale la xiriiray 28kii bishii December 2023 Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan waxaana sidoo kale laga ogolaaday 14kii bishan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waqti ku filan siiyay dhinacyada dacwada ayaana sidoo kale ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray saddexda eedaysan Sufyaan Sheekh Ahmed Sheekh Maxamed Taakey waxaana lagu xukumay 2 sano il ku hayna halka XW xooga Yasiin Ahmed Maxamed Abdulle isna laga soo saaray kamid aanshaha ciidanka xooga dalka sidoo kale maxkamadda ayaa waxay sii deysay Maxamed Cabdu Qadir Cali Nuur Sandeere sida warbaahinta u sheegay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida